sidee looga falceliyay saasi lahaada agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya maxay tahay falcelinta la yaabka leh ee ka soo yeertay shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan xilki qaadistii uu isku sameeyey agaasimaha madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya maxaase ka ogtahay xogtan waxaa halkan ayaan kula wadaagi doonaa ila socow aynu ku bilownay agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa shalay saasiley sideen wax xaqiijiyeen ila wareedo xilkasaa sidee waatay warbaahinta agaasimaha ayaa saasiladiisa u gudbiyay madaxweynaha Soomaaliya madana Xuseen Sheekh Maxamuud wararka ayaa intaasi ku sii daraya saasiladiisa inay la xiriirto arrin shakhsi ah iyo damac siyaasadeed oo uu ka leeyahay xilka madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed Xuseen Sheekh Maxamuud oo ay saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha ayaa xilkan soo hayay 23kii May ee sanadkii tagay 2022 waxaana dadka buraha bulshada Soomaaliyeed si weyn uga falceliyeen xilka qaadistan oo isku sameeyay agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya qaar ayaa taageeray halka kuwa kalena ay ka soo horjeesteen maadaama uu ahaa nin firfircoon sidoo kalena howlihiisa shaqo aad looga dareemayay madaxtooyada waxa uuna yahay nin aad khibrad u leh shaqada uu hayay iyo waxa waayay shacabka Soomaaliyeed intuba haddaba sidee uga falceliyeen shacabka Soomaaliyeed qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa isticmaala baraha bulshada ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyay go'aanka agaasimaha saasiley Farxaan Nuur oo ka mid ah dadka ka falceliyay ayaa yiri waxa uu isku casilay taasi ma aha ee hindacaliso ayay isku dhaceen oo madaxtooyada kala wareegtay Cabdi Fataax Cali ayaa isna yiri Dr. Xuseen Sheekh Maxamuud ninka mudan ma jira madaxweynaha Koonfur Galbeed waa ninkii maamulka ka dhigi lahaa mid horumarsan Cali Haruuse ayaa isaguna yiri madaxweynaha soo socda ee Koonfur Galbeed ma jirto khilaaf ama shaqo xumo uu ku baxay balse hankiisa ayuu soo tijaabinayaa agaasimo Xuseen insha Allah guul ayaa la u rajeynayaa Cabdi ayaa isna u rajeeyay guul wuxuuna yiri madaxweynaha dhaarta u dhiman ee Koonfur Galbeed waxa isaaq ayaa iyaduna tiri agaasimaha wax ka weyn ayaan u rajeynayaa shaqo fiican ayaa madaxtooyada ka qabatay intii aad joogtay Maxamed Cabdullaahi ayaa isaguna waxa uu ku jawaabay in doorasho ay dhacayso ayaa ii muuqata haddaba doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo isugu weyn isugu hayeen madaxweynaha maamulkaasi lafta gareen iyo mucaaradka oo khilaafu xoogan halkaasi geystay sidoo kalena rasaas la isdaafsaday ayaa haatan waxaa soo dhow xilligii ay ka dhaceen doorashada iyadoo agaasimaha xilkiisa iska casilay si uu u qayb galo doorashada halkaasi ka dhacaysa waxaana markaasi dadka siyaasadda falanqeeyay sheegayaan in uu kusoo bixi doono xilkaasi maadaama uu saaxiib dhow leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh sidoo kalena uu ku tirsan yahay xisbigiisa haddaba agaasimahan ayaa nin khibrad u leh shaqooyinka loo igmaday waxa uuna shaqo ballaaran usoo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan mid haatan uu iska casilay ay ahayd agaasimaha madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya waxa uuna haatan u guuriyay halkaasi iyo maamulka Koonfur Galbeed oo uu ka sii jeedo si uu qayb qaato doorashadaasi loo ballansan yahay isagoo rajo weyn ka qaba inuu ku soo baxayo maadaama taageero weyn uu ka haysto madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh shacabkuna waxay dhammaantood u rajeeyeen guul kuwaasoo ay sheegeen inuu yahay madaxweynaha kaliya ee u cadaad inuu ka noqdo maamulka Koonfur Galbeed una hogaamiyo sanadaha soo socda sidee looga falceliyay saasilaada agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya maxay tahay falcelinta la yaabka leh ee ka soo yeertay shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan xilki qaadistii uu isku sameeyey agaasimaha madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya maxaase ka ogtahay xogtan waxaa halkan ayaan kula wadaagi doonaa ila socow aynu ku bilownay agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa shalay saasiley sideen wax xaqiijiyeen ila wareedo xilkasaa sidee waatay warbaahinta agaasimaha ayaa saasiladiisa u gudbiyay madaxweynaha Soomaaliya madana Xuseen Sheekh Maxamuud wararka ayaa intaasi ku sii daraya saasiladiisa inay la xiriirto arrin shakhsi ah iyo damac siyaasadeed oo uu ka leeyahay xilka madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed Xuseen Sheekh Maxamuud oo ay saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha ayaa xilkan soo hayay 23kii May ee sanadkii tagay 2022
وحانا دادك براها بوسيدي استعمالا سوين وفل عليين حلقة قادستان او يسكو سميو اغا اسمها قوتي هما دحتو ايدا دولادة فدرالك سوماليا قارا يا تاغيري حالك كوو كلنا ايه كسوهور جيستين ما داما او وحانين فرفر عون ستو كلنا او ليه سشقي آده دوغ دريمي هما دحتو ايدا حاونا يهينين آد خيبادو ليه شقادة او هاي ايو وحاواي شعبك سوماليا دينتو با دو سيدي يوغا فل إليين شعبك سوماليييد خارا كمن يددوينها سوماليييد قراهان كوو دا استعمال براها بلسدا ايا سياوة كالدوان يوغا فل إليي غوان كاقا سيما يسعسلي فرحان نور او كمن يددك كفل إليي ايا يري وهاو يسكا عسلي تاسي ما ايه هند علسو ايا يسكو دعين او مدحتو يدا كالوريكتي عبدي فتاح علي ايا يسنا يري دكتور حسين شيخ محمود نين كامودان مجرى مدحوينها كونفور قلبيد وانين كي ماولك كدق لها مدهور مرسن علي هروسي ايا اساقونا يري مدحوينها صوصو اذي كونفور قلبيد مجرى تخلاف اما شاقو حمو او كوباحي بلسهان كي سايو صوتي جاوين يا اقاسم حسين اشالا قول ايا الورجين يا عبدي ايا اسنا ورجي قول وحون يري مدحوينها دارتا وليمن اي كونفور قلبيد هو حساق ايا ايادو نتري اقاسمها وحكي وين ايان اورجينيا شقفي انا ايا مدحتو اذا كقواتي انتا جوكتي محمد عبد الله ايا يسقنا وحاوي كو جوابي ان دروشاي دعيسو ايا اي موقتا هذا دروشا مامولكا كونفور قلبيد او يسو وين سو هيي مدحينا مامولكاسي لفت جرين ايو معارضكا او خلاف وحوغن هلكاسي جيستي سيدو كانلا رساس ليس دابسدي ايا هاتن وحا سولو وحيلي اي كدعي لها دروشا iyadoo ay asimaa xilkiisa iska casri si uu u qayb galo doorashada halkaas ka dhacaysa waxaana markaas dadka siyaasada falanqeeyay sheegayaan in uu ku soo bixi doono xilkaas maadaama uu saaxiib dowli yahay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh sidoo kale uu ku tirsan yahay xisbigiisa hadaba asimaan ayaa aanin khibrad u leh shaqooyinka loo igmaday waxaana shaqo ballaaran u soo qabtay dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan inta haatan uu iska casri ayay asimaa madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya waxaan haatan u guuriyay halkaas iyo maamulka koonfur galbeed oo ka sii jeedo si uu qayb qaato doorashadaasi loo balansan yahay isagoo rajo weyn ka qaba inuu ku soo baxayo maadaama taageero weyn uu ka heysto madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh shacabkuna waxay dhamaantood u rajeeyeen guul kuwaas oo ay sheegeen inuu yahay madaxweynaha kaliya ee u cadaaday inuu ka noqdo maamulka koonfur galbeed uu hoggaamiyo sanadaha soo socda